warka subaxni ma aclan sida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saar gombeelka furud daawo wararkii ugu dambeeyey oo subaxnimada talaadaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya maamulka gobolka gedo oo faahfaahiyey dagaalkii ay la galeen ciidamada kenya islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya guddoomiyaha gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya cusmaan nuur xaaji macalim ayaa faahfaahiyey dagaalkii ciidamada dowladda kenya iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka beled xaabo iyo mandheera sabdigii ayay labada ciidan rasaas isku weydaarsadeen xuduudka kenya iyo soomaaliya kadib markii ay ciidamada kenya rasaas ku fureen dad soomaaliyeed oo rayid ahi kuwaasi oo ka bannaanbaxayay tacadiyo ay u geysteen ciidamada militariga kenya guddoomiyaha gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalim oo b b c da la hadlay ayaa yidhi ciidamada kenya ayaa rasaas ku furay dad mudaharaadayay kuna sugnaa goob u dhow xadka beled xaawo iyo mandheera ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa iyagana ka jawaabay oo rasaas ku furay ciidamada dalkaasi kenya macalimu ayaa intaasi ku daray in isniintii shalay ahayd ay degeneed xaaladda aaggii lagu dagaalamay oo xuduud beenaadka ay wadaagaan labada magaalo ee beled xaawo iyo mandheera ayuu yidhi sidoo kale guddoomiyaha waxa uu dowladda federaalk soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliso arrintaani ka dhacday xuduudka gobolka gedo ee uu la wadaago kenya shacabka mudaharaadayay ee rasaasta ay ku fureen ciidamada kenya ayaa ka caraysnaa wiil dhallinyaro ah oo ciidamada kenya ay ku dileen deegaanka yado ee u dhow degmada ceelwaaq ee gobolka gedo sidoo kale ciidamada kenya ayaa isla deegaankaasi ka watay saddex nin oo kale kuwaasi oo xilli ay habeen ahi ay guryahooda kala baxeen dhanka kale wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan oo hogaaminaya guddi uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland u magacaabay dhacdadaasi ayaa b b c da u sheegay in ay tallaabada ku habboon qaadi doonaan marka ay soo ogaadaan sida ay wax u dhaceen arrintaasi mid nagu cusub ma ahan haddii aan xaqiijino in dadka uu dhibka gaaray ay shacabka ahaayeen waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka u geysatay waddo kasta oo saliim ahi oo dadkeennu ay ku daawoobi doonaan annaguna aan ku daawoobayno ayaana mari doonaa ayuu yidhi cabdirashiid janan dhinaca kale jubbaland oo ciidamada kenya ka leexisay dadkii lagu laayay gobolka gedo si kalena u rogtay isla markaasina fadeexad culus ayaa soo wajahday jubbaland wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan janan ayaa ka hadlay falkii dhowaan lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo degan gobolka gedo wuxuuna shaki geliyey inay ciidamada kenya ka dambeeyaan dhibta dhacday isla markaasina halkaasi dafiray boqolaal shacab ahi ayaa bannaanbaxayay isla markaasina way iska caddeed in ciidamada kenya dhibaatada ay geysatay jubbaland iyo janan ayaa iminka fadeexad xooggan la kulmaya isla markaasina dhibaatadii shacabka loo geystay ayay dafireen wasiirka oo la hadlaya warbaahinta wuxuu sheegay in laga yaabo ciidamada kenya oo ka caraysan dhibaato loo geystay ay shacabka dhib u geysteen waxaan ognahay in ciidamada kenya qarax loo dhigay uu ka soo gaaray khasaare naf iyo maalba leh dabcan ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin waxayna dhibaato u geysteen dadkii aagga ka agdhowaa ayuu yidhi cabdirashiid janan wuxuu ka qayb yahay guddigii loo xilsaaray dhacdadii ka dhacday ceelwaaq wuxuuna sheegay inay hubinayaan wixii dhacay ka hor inta aysan wax tallaabo oo qaadin janan wuxuu sheegay in ciidamada kenya kala xisaabtamayaan wixii ay geysteen balse ay og yihiin al-shabaab ay dhibaato u geystaan ciidamada kenya taasina ay ka dhalan karto falcelin ay shacabku dhibaato ka soo gaarto dadka shacabka ahi ee degan gedo weli waxay wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhibaatadii loo geystay ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ahi inay isdejiyaan isla markaasina ay ka warsugaan baarista ay haatan wadaan guddigii loo xilsaaray dhinaca kale taliye odowaa iyo madaxweyne waare oo ka wada hadlay amniga hirshabeelle taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed odowaa yuusuf raage iyo saraakiisha qaybta labaatii toddobaad ee ka howlgala deegaanada hirshabeelle ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka hirshabeelle dr maxamed cabdi waare kulankani ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira amniga deegaanka maamulka hirshabeelle oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro madaxweyne waare iyo taliya odowaa iyo saraakiisha kale ayaa kala hadlay xaaladda amniga hirshabeelle iyo dardargelinta barnaamijka kala guurka soomaaliya iyo xoraynta deegaanada hirshabeelle kulankaasi looga hadlaya xaaladda amniga ee deegaanada hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weeraro kala duwan ay ka dhaceen deegaanada maamulkaasi isla markaasina madaxda hirshabeelle ay sheegeen in shabaab ka yimid shabeellada hoose uu soo galay deegaanadooda ciidankii iyo degnikadii beesha ceer iyo mascuud oo go-aan ka gaaray hubkii uu doonayo madaxweyne qoorqoor
isla markaasina maalmihii u dambeeyay xiisad aad u culus ka taagneyd galmudug. Kulan shalay galab ilaa xalay ka dhacay magaalada Duusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa looga hadlayay xiisad maalmahan ka taagneyd galmudug, taasi oo u dhexeysay jeneraal mascuud iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor. Hubkaasi oo aad u fara badnaa, kulankani ayaa ahaa mid u dhexeeyey qaar ka mid ahay odayaasha dhaqanka beesha ceyr iyo jeneraal mascuud, waxaana go'aanka looga gaaray arrimihii sababay khilaafka jeneraal mascuud iyo madaxweyne qoorqoor. Xog ay heshay calan sida meediya ayaa sheegaysa in jeneraal mascuud uu odayaasha dhaqanka beesha uu sheegay in isaga iyo madaxweyne qoorqoor ay isku fahmi waayeen in galmudug lagu wareejiyo hubkii maamulka ahlusunna waljamaaca, kaasi oo uu mascuud ku sheegay inuu yahay hub khabiil, isla markaasina uusan raalli ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa ay ogolaadaan odayaasha dhaqanka beeshiisa. Odayaashii uu la kulmay jeneraal mascuud ayaa sheegay in hubkaas aan laga bixin doonin gacantiisa, isla markaasina uu isaga ugu shaqayn doono maamulka galmudug. Odayaashu waxay sheegeen in hubkaani yahay hub qabiil, ayna ku aamineen jeneraal mascuud isaga ayaana ugu shaqayn doona galmudug, waxayna ka digeen in loo gacan geliyo qof kale, ayuu yiri mid ka mid ahay odayaashii shirka ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaar. Madaxweyne qoorqoor ayaa dhowaan jeneraal mascuud ka dalbaday in wasaaradda amniga galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii maamulkii ahlusunna waljamaaca, waxaana arrintaasi ka dhashay khilaaf culus oo ilaa hadda taagan. Islamarkaasina maalin dhaweyd ayaa tignika iyo ciidan aad u fara badan ay ka jabsadeen Duusamareeb, islamarkaasina ka soo jeestay dhinaca iyo cadaado. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo safiirka midowga Yurub? Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish ayaa maanta kulan gaar ahay la qaatay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicolas Berlanga. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ahay oo ay ugu horreyso xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageerada mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen arrimaha dhaqaalaha dibudhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ahi. Duqa Muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa ururka midowga Yurub ugu mahad celiyey taageerada uu mar walba la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim yahay in la adkeeyo wada shaqaynta labada dhinac iyo caawimaada midowga Yurub siiyo maamulka gobolka Banaadir. Midowga Yurub ayaa ka mid ahay ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, isaga oo dowladda federaalka ka caawiya dhinacyo dhowr ahi sida dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Dhinaca kale, golaha shacabka oo ansixiyey heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 28-aad ku yeeshay xarunta golaha, waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada ayaa maanta u codeeyay heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Dhinaca kale, waxaa weli socda akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga iyo akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka qaxootiga. Dhammaantood markii la akhriyo ayaa waxaa la horkeyni doonaa baarlamaanka, isla markaasina la ansixin doonaa.